iyadoo baaqyada biyaha ee deegaanada ku xeeran magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ay muddooyinkii dambe sii kordhayeen ayaa warbixin qiimeyn ah oo ay sameysay hay'adda maxalliga ah ee Samakaab lagu muujiyay jiritaanka khatar baaxad leh oo ka dhalan karta biyaha. Warbixintan oo laga sameeyay dhowr iyo toban deegaan oo ku xeeran labada magaalo ayaa lagu qeexay in qoysaska badan 2,000 oo qoys ay wajahayaan biyaha ugu adkayd, dadka qaarna ay awoodi la'yihiin iibsashada biyaha maadaama meelaha ka fog magaalooyinka ay gaartay fuustada biyaha ah qiimo dhan $5. Dadka lagu wareystay warbixintan ayaa sheegay in dhibaatada jirta ay ugu wacan tahay qiimaha xoolaha lagu kala iibsado oo aad u hooseeya iyo shilinka Soomaaliga ah oo aan ka shaqeynin deegaanadan. Mawlid Axmed iyo Cabdiqani Axmed Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta Samakaab ee qiimeynta wax ka fuliya ayaa sharaxaya warbixintan iyo xogta ay xambaarsan tahay. Tuulooyinka dadka jooga aad ayay u kala baahi badan yihiin. Marka tirada guud ee dadka baayaha sida gaarka u qabo oo aan soo tiro koobnay 2,100 qoys oo ah qoysaska ugu baahida badan oo si degdeg ah muddo bil gudahooda raba in la soo gaarsiiyo gargaar biyo ay u baahan yihiin. Biyaha marka la fiiriyo xaggooda, tuulooyinku si u kala dheer yihiin, meelo waa bacaad, meelo waa dhagax, meelna magaalada qaar waxaa laga yaabaa inay meelo u dhadhow yihiin, laakiin wax ceel kama jiraan. Baraaguhuna waa xaaladoodu waxaa waaye biyahooda zaa'id ayay u kacsan yihiin meelaha qaar. Marka biyaha la fiiriyo halka ay gaartay herka qaar $4 la siiyo fuustadii ama $5 ay gaaraan reydkooda uu kor u kaco, meelaha qaarna ay yihiin $2 dhibar $3 lagu geeyo. Markii la fiiriyo baahidaas, marka dadkuna xoolo aysan haysan ay wax ku sameeyaan ama ay ku gataan biyihii baraagyihii uga dalbadaan booyadihii, tuulooyinka iyo magaalooyinka isu fog iyo qiimihii biyaha kor u kacay ayay xaaladii maraysaa. Waa xaalad aad u murugsan oo laga rabo in lala soo gaaro dadka bini'aadamka meel kasta ay joogaan, dadkaas inay la soo gaaraan taakulaynta ugu fiican ugu hagaagsan. Qaar ka mid a dadka ku nool tuulooyinka biyo la'aantu ay sida aadka ah uga jirto ayaa ka waramaya saameynta ay ku yeelatay iyo kaalmada ay u baahan yihiin. Kuwa naga daran oo naga sii shisheeya way jiraan, balse midda maanta aan taagannahay oo deegaanka qanrar oo biyo la'aanta jirta waa maanta mid taagan. Fuustada biyaha ahu marka si kasta loo goobo oo si kasta laisuguba halkii loo raadiyo $3 ugu yar, $4 dad ay ku gaareen, balse dadka hadda waxay ugu yimaadaan $3 ayaa ugu yar oo intaba halka ugu yar markii laga soo qabto. Marka saasaan anagu ognahay, intaasaan anagu meeshaan ka ognahay, inta aan ka ognahay kulley, hadda dadkuna isuguri ku mahuyda dad naga sii daran way jiraan. Wixii naga sii shisheeya ahuna hadda waaba naga sii liitaan oo waa naga sii liitaan oo $5 $4 inay ugu tagaan ay bahalkii ay kuna waayaanay u badan tahaba. Meeshan waxaa weeye magaceedu Garasley ayaa la yiraahdaa. Waxaa ku nool dad badan oo aada u fara badan iyo duunyo badan oo maanta tabaalaysan ayaa ku nool. Intaa ka bacdi 300 qoys ayaa degan. Hadda ganaadeen meesha waayaha Rooma uusan jirin. Sanadkii dhowaa wax 10 lamida ayaa jiray. Adinka dhalinyaradiina noo yimidna waa arki kartaan sida dhirtu tahay ama waxay ahayd duunyadu tahay. Aad baa loogu tabaalaysan yahay. Kabal ka bilaan biyo cab wadnay, deyn waa ku dhammaynay, deeqii noo horreeyana waa ku soo moodnay. Waxaan maanta rabnaa, waxaan uga baahannahay inay biyo noogu soo deeqaan, inay raashin haddii la helo nala kugu soo deeqo, in haddii dadku way iska arradan yahay dhar haddii la helo nala kugu soo deeqo, wixii la dheer yahay dadka sanada waayey oo hagoogan ku ooman oo ku baahan oo qaarkood shaybab indhala ku yihiin, wax alla wixii loo heli karo inala kugu soo deeqaan u baahannahay. annaga meeshan biyo la'aana noogu daran, matoor noogama fura. Geelle Axmed oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee Samakaab oo ii warramay isagoo ku sugan Sweden ayaa carabka ku adkeeyey inaysan dhankooda ku ekeysan doonin qiimeynta oo keliya, balse ay gacan ka geysan doonaan dadaalada biyaha lagu gaarsiinayo qoysaskaasi. Samakaab ahaan kuma ekeysan doono qiimeynta, balse waxaan kaalin muuqata ka geysan doonaa xaaladaas adag. Innagoo ku baaqayna in qolo walba guud ahaan maamulka iyo hay-adaha iyo dhammaan bulshada injaaliyada kasoo jeeda in deegaankaas. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan ayaa ka sukow biyo yarida ay bidhaamisay waxa ay muujinaysaa in caqabadaha kale ee ka dhalan kara xaaladan ay ka mid yihiin cudurro ka yimaada nadaafad darrida, maadaama biyuhu ay hormuud u yihiin dhammaan bakaabayaasha nolosha. Cabdullaahi Warsamo Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.